ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa Channelka DabaGalka Wararka. Waa 20-ka bisha 11-aad sanadka 2020. Qodobada ugu dorkoroon warkeennana waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya oo sabab u ahaa ceyrintii wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Waa kuma wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya? Iyo Ahmed Ciise Cawad oo iska diiday xilka safiirnimo ee uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya? Beesha caalamka oo war culus ka soo saartay xiisadda ka taagan doorashada Soomaaliya dalbatayna 3 qodob. Mucaaradka oo bilaabay inay soo bandhigaan taageerayaasha farmaajo ee ka mid noqday guddiyada doorashada. Soomaaliland oo Muqdisho u masaafurisay lamaane faafinayay diinta Kristanka. Ekis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay safiirka Ingiriiska ee dalka Soomaaliya oo ku saabsan waxyaabihii looga hadlay kulankaas warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Axmed Macallin Fiqi oo ka hor yimid qoorqoor kuna biiraya guddi ay dirayaan mucaaradka. Dagaalyahanada Shabaab oo weerar ku dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Kenya. Iyo Eritrea oo soo afjartay kaamusnaanteedii dagaalka dowladda federaalka iyo Tigreega ee Ethiopia iyadoo caddaysay mowqifkeeda dagaalka iyo dhinaca ay la safan tahay. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka Channelka DabaGalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, ku soo biiro subscribe sar muuqaalka laga sar qaybta hoose commentiga, nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey channelkan. Haatana warkii ofisa yaa bixiyay amarka lagu ceyriyay wasiir Cawad. Faafin degdeg ah oo xalay xilka looga qaaday wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo in ku dhow 3 sano xilkan hayay ayaa dhalisay su'aalo dhowr ah oo dhammaan muujinaya qalqalka madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadan xiisadda dagaal ee dalka Itoobiya gudihiisa kaalolsan. Xog lagu kalsoon yahay oon helnay ayaa sheegaysa in go'aanka ka soo baxay dowladda Soomaaliya ee ku saabsan dagaalka gudaha Itoobiya oo markii dambe dowladdu ka noqotay laga qoray oo ka shaqeeyay arrimaha dibadda oo madaxtooyada si gaar ah u leedahay, isla markaana uu hoggaamiyo Balaal Maxamed Cusmaan oo ah wasiir dowladaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Qoraalkan oo la dhexmariyay waaxda warfaafinta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa wasiirka xilka laga qaaday sheegay inuusan ahayn go'aanka xukuumadda ee rasmiga ah. Waxaan halkan ku cadeynayaa inuusan jirin war rasmi ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay ku saabsan xaaladda Itoobiya. War saxaafadeed ka wareegaya ma matalo aragtida dowladda federaalka Soomaaliya, sidaa darteed ma aha wax jira, ayuu bartiisa Twitterka ku soo xariiqay Axmed Ciise Cawad. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo oo ku dhow wasaaradda arrimaha dibadda ayaa inoo xaqiijiyay in xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo soo maraya wasiir dowladaha arrimaha dibadda Balaal Maxamed Cusmaan ay codsadeen in tallaabo laga qaado wasiir Cawad, sidaa awgeedna xilka looga qaaday. Dhinaca kale, howlwadeenna ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa inoo xaqiijiyay in ra'iisul wasaare Roble uu codsaday inaan lagu degdegin arrinta, balse lagu cadaadiyay inuu warqadda soo saaro, taasoo mugdigelin karta madax bannaanida Roble ee go'aannada xukuumaddiisa. Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay abid inta la og yahay taariikhda labada dal. Kadib markii madaxweyne farmaajo xukunka dalku la wareegay Febraayo 2017, taasoo bog cusub u furtay xiriirka labada dal, balse dhanka shacabka Soomaalida aysan weli aqbalin. Dhanka kale, waxaa fogaaday xiriirka dowladaha Kenya iyo Jabuuti oo Soomaaliya xiriir wanaagsan oo soo jireen ah uu kala dhexeeyay. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda ee xilka laga qaaday Axmed Ciise Cawad ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu xil qabto safiir ama mid kaleba. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayuu ku sheegay inuu iska diiday xilka safiirnimo ee aan la carabaabin dalka looga dhigay oo madaxweyne farmaajo magacaabay marka laga qaaday xilka wasiirka arrimaha dibadda. Ila ku dhowdhow, madaxtooyada ayaa sheegaya in xilka safiir ee loo waday Axmed Ciise Cawad uu yahay safiirka UK. Ambaasador Cawad ayaa madaxweynaha kaga mahadceliyey xilkii wasiirnimada ee uu magacaabay, sida uu bartiisa Twitterka ku soo qoray inuu ku sheegay taariikhda 4 November 2018, balse xilliga rasmiga ah ee xilka wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay ay ahayd 4 January 2018. Haddaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa u magacaabay xilka wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaq Maxamuud. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dube ayaa shaaciyay magacaabida wasiirka cusub ee arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaq iyo xilka qaadista wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa war ka soo saartay muranka hareeyay doorashada
dalbatayna saddex qodob beesha caalamka ayaa war saxaafadeed ka soo saartay madmada uga hareeyay hannaanka lagu wajahayo doorashada Soomaaliya iyadoo qoraalkan baaq loogu diray dhinacyo badan ay quseyso hirgelinta doorashadan arrimaha ku saabsan doorashada 2020-2021 ee heer federaal waxaan carabka ku adkeynaynaa muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo jawiga wadar ogolka kaas oo horseeday heshiisyo la gaaray intii lagu guda jiray wadatashiyadii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee ka kala dhacay dhulsa mareeb ee Muqdisho ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka qoraalka ayaa intaas ku daray waxaan dhiirigelinaynaa wadahadal waara oo ku jaangoan habka shaqo ee u degsan golaha wadatashiga qaranka wadahadalladaas oo lala yeesho saamilayda kale ee muhiimka ah si geedi socodka doorashada loogu sii ilaaliyo tubtiisa una u noqdo mid loo wada dhan yahay beesha caalamka ayaa dalbatay in xal laga gaaro saddex qodob oo kale ah xaqiijinta wadar ogol laga gaaro dhismaha guddiyada maamulka doorashooyinka ay tahay in 300 ay ku jiraan matalada haweenka in xal laga gaaro khilaafaadka ku saabsan sida cod bixinta doorashada federaalka ay kaga dhacayso gobolka gado iyo xal u helidda kuraasta loo qoondeeyey beelaha Soomaaliland ay muhiim u yihiin daahfurnaanta sharciyadda suurtagalnimada iyo hirgelin waqtigeeda ku dhacda geedi socodka doorashada qoraalkan oo kasoo baxay xafiiska qaramada midoobe ee Muqdisho isla markaana ay ku saxiixan yihiin ururo iyo dawlado badan oo danaya arrimaha Soomaaliya ayaa lagu yiri waxaan ugu baaqaynaa madaxda dawladda federaalka iyo kuwa dawlad goboleedyada guddiyada maamulka doorashada odayaasha dhaqanka iyo bulshada rayidka inay qaadaan dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah si loo xaqiijiyo in ugu yaraan 300 xildhibaanada iyo senatarada ka imaanaya beel kasta ay yihiin haween isla markaana doorashada ay ku dhacdo waqtigeeda waxaan sii wadi doonaa in aan la shaqeyno dhammaan saamilayda Soomaaliyeed si aan ugu doodno hirgelin hufan oo la hirgeliyo doorasho federaal ah oo nabdoon laguna kalsoon yahay ay hoggaankeeda leeyihiin dadka Soomaaliyeed taasoo ku saleysan wadar ogol iyo ballanqaadyadii uu sameeyey golaha wadatashiga qaranka ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka beesha caalamka war saxaafadeedkan waxaa si wada jira u soo saaray dowladaha iyo ururada kale ah howlgalka midowga afrika ee soomaaliya amisom kanada denmark jabuuti etoobiya midowga yurub finland jarmalka urur goboleedka igaad talyaaniga jaban kenya holland norway qatar sweden switzerland turkiga boqortooyada midooday ee britain dowladda maraykanka iyo qaramada midoobe dhinaca kale mucaaradka ayaa bilaabay inay soo bandhigaan taageerayaasha farmaajo ee ka mid noqday guddiyada doorashada madaxda mucaaradka ayaa bilaabay inay shaaciyaan magacyada iyo muuqaalada wiilasha taageerayaashu ah madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ee loo magacaabay inay ka mid noqdaan guddiyada doorashada 2020-2021 musharaxa xilka madaxweynaha cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa bartiisa soo dhigay nin lagu magacaabo ibraahim xasan xaaji iyo sawir uu ka muuqdo inuu si buuxdo ugu taageerayo dib u doorashada madaxweyne farmaajo wiilkan waxa uu ka mid yahay guddigii doorashada ee ra'iisul wasaare Roble uu magacaabay xalay saakeyna toobarku u furay Soomaacada in madaxweyne Farmaajo yahay nin doonaya inuu kaligii tartamo ayuu fariintiisa ku yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhinaca kale madaxii protokoolka ee madaxtooyada Soomaaliya xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Daahir Cusmaan ayaa isna soo bandhigay xubin kale oo ka mid ah taageerayaasha Farmaajo ee lagu daray guddiga doorashada oo ah Maxamed Warsame Sandhuul kaasoo aan kaliya ahayn taageere Farmaajo balse aflagaado u geysta madaxda kale guddiyada doorashada ayaa lagu eedeeyay in dowladda Soomaaliya ay ka buuxisay xubno taageera madaxweyne Farmaajo iyo saraakiil ka tirsanaysa waxaana sidoo kale guddiyada maamul goboleedyada ay ku darsatay min saddex xubnood oo sidoo kale taageerayaal u ah horena u cadeeyay inay si buuxda u doonayaan dib u doorashada madaxweyne Farmaajo xubno kale ayaa la filayaa in saacadaha soo socda baraha bulshada lagu faafiyo muuqaaladooda iyo cadeymahooda waxaana hore loo shaaciyay magacyada iyo beelaha ilaa 9 sargaal oo ka mid ah guddiyada doorashooyinka kana tirsanaa hay-adda NISA dhinaca kale Soomaaliland ayaa Muqdisho u musaafurisay lamaane faafinayay diinta Kristanka xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya u musaafurisay lamaane ay ku eedeysay inay faafinayeen Kristanka ciidamada amaanka Soomaaliland ayaa lamaanahaasi ka soo qabtay magaalada Hargeysa iyagoo xabsiga u taxaabay 21 September kadib markii gurigooda laga helay qoraallo iyo dokumentiyo badan oo la xiriira diinta Kristanka lamaanahan ayaa la soo wareynayaa in dhowr jeer la horgeeyay maxkamadda gobolka Maroodijeex taasoo ugu dambeyntii go'aamisay in loo musaafuriyo magaalada Muqdisho
Wararka ayaa intaas ku daraya in ninka uu ka soo jeedo Koonfurta Soomaaliya halka haweeneydu ayadana ka soo jeedo Soomaaliland taasoo keentay in loo musaafiriyo magaalada Muqdisho. Xariga lamaanahan ayaa qaatay muddo bilowina iyadoo wakiil ka socday dowladaha reer Yurub ay cadaadis ku saareen in xukuumadda Soomaaliland ay sii dayaan lamaanahan taasoo la rumaysan yahay inay ka dambeysay go'aanka lagu musaafuriyay. Arrintan ayaa imaanaysa xilli gudaha Soomaaliland ay ku soo badanayaan dadka faafinaya diinta Kristanka iyadoo kala horana xubna lagu soo eedeeyay faafinta diinta Kristanka ay Soomaaliland dhigtay xabsi. Dhanka kalena madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay safiirka dowladda UK u jooga Soomaaliya Ambassador Ben Fender. Madaxweynaha iyo safiirka ayaa ka wada hadlay xilliga kala guurka ee siyaasadda Soomaaliya iyagoo kulankooda diiradda ku saaray caqabadaha hortaagan doorasho heshiis lagu wada yahay oo Soomaaliya ka dhacda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya aana gudoomiya xisbiga midowga nabadda iyo horumarka UPD, ayaa uga mahad celiyay safiirka dowladda UK u jooga Soomaaliya taageerada ay mar walba siiyaan Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa haatan ku soo qulqulaya musharaxiinta madaxweynaha dalka, waxaana jira khilaaf ku saabsan magacaabista guddiyada doorashada iyadoo inta badan musharaxiintu ay ka soo horjeedaan xubnaha guddigan. Dhinaca kalena Axmed Macalin Fiiqi ayaa ka hor yimid qoorqoor kuna biiraya guddi ay dirayaan mucaaradka. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa ku biiray mucaaradka oo markii hore ka tirsanaa balse uu ka haray markii loo magacaabay wasiirka amniga Galmudug. Warar aan helna ayaa sheegaya in madaxweyne qoorqoor iyo Axmed Macalin Fiiqi isku fahmi waayeen sida laga yeeli lahaa guddiga doorashada Galmudug ee heer federaal. Wasiir Fiiqi ayaa u sheegay madaxweyne qoorqoor inuu ku biiray dagaalka siyaasadeed ay ku jiraan mucaaradka islamarkaana uusan waxba ku darsan karin Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikari qoorqoor ayaa musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ka diiday inuu beddelo guddiga doorashada. Wararkan helna ayaa sidoo kale sheegaya in Axmed Macalin Fiiqi uu qayb ka yahay guddi maalmaha soo socda tegi doona dhuusama reeb kuwaasoo ka socda madasha xisbiyada qaran. Lama oga sida uu ka yeeli doono madaxweyne qoorqoor go'aanka uu qaatay wasiirkiisa amniga. Waxaase la sheegayaa in saraakiil ka tirsan fila Soomaaliya ay kula taliyeen in xilka uu ka qaado go'aankaas oo uusan weli qaadan madaxweyne qoorqoor. Dhanka kale, dagaal xoogan u dhexeeya ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka AMISOM iyo dagaalyahanna ka tirsan maleeshiyada Shabaab ayaa saacadihii u dambeeyay ka dhacay deegaanka Qooqaani ee hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa lagu soo warramayaa inuu yimid kadib markii maleeshiyada Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigii ciidamada Kenya ay ku lahaayeen deegaankaas, kaas oo ka dhashay dagaal socday saacado. Argagixisada dhankooda war ay soo saareen waxay guul kaga sheegteen dagaalka, iyagoo shaaciyay in dagaalkaasi ku dileen sargaal sare oo ka tirsan ciidamada Kenya oo meedkiisa loo qaaday degmada Dhoobley. Shabaab ayaa sidoo kale sheegtay in jab weyn ay gaarsiiyeen ciidamada Kenyaanka ahaa ee weerarka ku qaaday, iyadoo la soo warinayo inuu jiro khasaare labada dhinac oo ka dhashay dagaalka. Al-Shabaab ayaa inta badan guulo ka sheegata dagaalada ay la gashay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda, mana jirto inta badan ila madax bannaan oo si rasmi u xaqiijin karta sheegashadooda. Ugu dambeyna, Eritrea ayaa soo afjartay aamusnaanteeda dagaalka dowladda federaalka iyo Tigreega ee Ethiopia. Dowladda Eritrea oo in muddo ah ka aamusnayd xaaladda dagaal ee ka taagan dalka Ethiopia ayaa markii ugu horreysay ka hadashay maalmo kadib markii xoogga gobolka Tigreega taalo ay ku garaaceen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Asmara, Mene Gabre Meskel, ayaa baraha bulshada gaar ahaan Twitterka ku soo afjaray aamusnaanta dowladdiisa. Xisbiga TPLF ee maamula gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Ethiopia ayuu ku eedeeyay inay wadaan waxa ugu yeeray ficilo shaydan. Mr. Gabre Meskel ayaa canaan dusha uga tuuray hoggaanka Tigreega xilli isbuucii saddexaad u galay dagaalka culus ee u dhexeeya xoogga gobolkaas iyo ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Qoraalka Mene Gabre Meskel kuma uusan soo hadal qaadin arrinta ku saabsan gantaaladii ay ciidamada Tigreega ku rideen magaalada Asmara. Inkastoo Gabre uu caan ku ahaa hadallo isdaba jooga iyo fariimo uu ka soo diri jiray arrimaha la xiriira qaranka Eritrea iyo kuwa gobolka ee quseeya waddankiisa, haddana waa markii ugu horreysay ee uu ka hadlo dagaalka ka dhex qarxay Tigreega iyo ciidamada dowladda federaalka Ethiopia. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nagaynta wararka Channelka DabaGalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, ku soo biiro subscribe saar, muuqaalka laga saar qaybta hoose commentiga, nagula wadaag aragtidaada, share gareeyo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid. Inaad daawato wararkan mid kixiga, intaan ku kulmi doono nabadgelyo.